تجوكيو ورو مركا جبوتي لجان قادي دوني دي مدحوينها جمهورية مدر إسماعيل عمر جيلة أيها قدوميي لبين لباتنكي بشي جونفيي إيانو صور دافني إي سندكن لباكونا أفر لباتكا مناسبة قدب كجركا أفر مشين أو عصوب أو لغو سوكرنيي مرسادة جبوتي إيه جي تي دي إيه كتالة ديغان كاسي دورالي إيه دولتكا عاصمة جبوتي مشينة دان عصوب إيه عصريغا أيها وحييهين كوال لغو تلقالي إن أي سورة جليان كوبعينتا أديغة ديكا داسي أو سورد وين مراكيبتا أدونكا غوا وين إيه عصريغا مشينة دان أيها وحي دراهان أي ديهين مقالية شان صدن متير وحينا يحوجين ايان كابياش اديق بحينتا مرسادة دوراله SGTD افرطان مشين ايا حدا قادي كرا ان كبادان صدح لباتان كون او كونتونير او لغد جين كرا مراكيب تا اوغو دنبيي ادوونكا تاسو قطوس ايسا ان لغو تلابسادي ودادا هرو مركا كابياش ديكادا ايادا او مشينادان ايهين كو دجين ايا سندكي قوليو كتون كون او كونتونير ujeedada dafurka mashiinada cusub ee lagu soo biiriyay dekada dooraale ee SGTD ayaa waxa lagu talagalay dardargelinta adeegada marsadaasi si loo kobciyo koboca dhaqaale iyada oo marsadani ay tahay mid ay soo gaarayaan maraakiibta gobolka iyo kuwa caalamka mashiinadan cusub ayaa dhigaya in dekada dooraale ay noqoto xudunta isku gudubka badeecadaha iyada oo marsadani ay noqonayso sidoo kale mid buuxinaysa baahida sii kordhaysa ee ganacsiga caalamiga madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay weheliso marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwa Khadira Maxamuud Xayid ayaa waxa munaasabadaasi hortaba ku soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdi Qadir Kamil Maxamed wasiirka kaabayaasha iyo qalabaynta Mudane Xasan Xumad Ibraahim gudoomiyaha maamulka marsooyinka goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi agaasimaha guud ee marsada SGTD Mudane Cabdi Cadaa Wasiigad soo dhaweynta kadib madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa intaasi kadib si rasmi ah qodobka uga jaray mashiinada cusub ee lagu soo kordhiyay dekada dooraale ee SGTD munaasabadan ayaa waxa lagu soo martay qaaday xubnaha xukuumadda xildhibaanada golaha baarlamaanka wakiilada hay'adaha caalamiga iyo danjireyaasha dalalka aan saaxiibka nahay ee ku sugan jamhuuriyadda Jabuuti munaasabadan ayaa waxa qayb ka ahaa heesaha iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo loogu talagalay munaasabadaasi ballaaran afartan mashiin ayaa waxay yihiin kuwa jamhuuriyadda Jabuuti ay maalgashi ay ku sameysay si ay u ilaaliso maqaamka ay ku leedahay hormoodka dikadaha ee gobolka. munaasabadan ayaa waxaa lagu bilaabay aayadaha quraanka kariimka inna fatahna laka fathan mubiina ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما
وينصرك الله نصرا عسيسا. صدق الله العظيم. دبديد وحالكاسي لغا سوجيديي غباي كترجميا ددالك هاجر لااند ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu jiro sida ay dekedda Djibouti ay u noqoto goob lama huraan ah oo lagu soo hirto iyada oo la xoojinayo mowqifka istaraatiijiga ee Djibouti oo ah xudunta saadka ugu weyn Afrika iyo caalamka. Damalay hashada jinjiray meeshi doog badan leh dalan baabigi abaara hashan doox waliba geeyay inay daahdo lagu digtay ceel dul heehaabto hashan u diidin aan u diray daahir iyo muuse u dilaasho ku duwa doox barwaaqaysan sabadiiran ed aanay dilil meel dalalimale ha ku dihaate walaal goortay fool u damac qaado dambal daajiteedii hashan duur boqolaynay danaysii gumaysiga hashan deyrka kaga oodnay dantii aan lahayn iyo siduu maan ku doonaayey ka doogsiga abaartu markuu daayi nagu deeqay ilaah baa deeq baxshee sawma wala doogsan gumarkii caruurtuna saw meelin caana daabtiran dabadeed ninkii daajin lahaa sawma doon doonin habar doobireed sawma odhan aabba daadii doodii ay ku noolayd sawma noqon meela wala dooni doodii waxay dhaaheen ay dunida gaarsiiyeen dabaday haddii dama la galo doog xun baanahay daaduun haddii loo horow marin doodaydu waa been inayl doofaar aqoontii waa damiir xume dooxyada dalkeenna ee oqoonnimo ka soo duulay dadka reer Djibouti-ba ahay kuwa digniin qaata ee sii darartay maandeeq mar kale daajicaana damaloo noo dhashaan mar kale dunida ogaysiine dadkeennoo badhaadhaan mar kale dunida ogaysiine dalkeennoo hodan noqdaan mar kale dunida ogaysiine dariiqa ninkii noo furaan mar kale dunida ogaysiine dadaalka madaxweyne geella noo galaan dunida ogaysiine damaloo mataanaysaan dunida ogaysiine ee ilaahay ha ku daayee ismaaciilow adigaa darajadaa keenay ninkii diida yeelkiiyey bulshaduna diyaar bay ku tahay inay daryeesha.
We'll be right back.
الحاويات بشكل سريع
SGTD in Africa. SGTD number one. SGTD in Africa. سیمه گود امرساد SGTD مناسبت داشت خدمت کاغذی. ایا وحو شرحات که بیحیی مشین داد عصب الگوسو کریی دکده SGTD. Les portiques que vous voyez sont des quatre. Les quatre, chacune d'entre elles, je vais décrire une. Donc c'est 1500 tonnes d'acier. C'est 3200 mètres de câbles de toutes sortes, électroniques, informatiques et également des transmissions. La taille de ces portiques, c'est la taille totale de ces portiques, c'est 135 000. Portique d'un adar kessan, wa afarhal, midi kiriya, wa hun yosham bokol otan, wa hanaka soba hayasad de hun yalaba bokol o harig, o kushakane yanidam elektronika, garahan in ayada anforma geyuris garcinta, bokol yosodan meter, ayudar ku yahai, portique d'ani, wa ayuaket de jini karan. نوعی وجودم بیه امراکیب تا بده های اسکیه کل گوشت پرتیگدن و های دژینی کران ایلا ایصدح یلا باتن کن آکونتینر هالک پرتیگدی هری های دژینیین شن ایو طبعن کن آکونتینر و انا ارکه سان فرقی گوده هیا و چه دیده لوگا گلی یهای و این ایکار اقدان رمر کبلش نقاله ایدل کینا یه دا او پرتیگدن عصب ای دردر گل نیان هولها شقا و های نکارن فیعن کجلاهیان هولها ترانسپورت ماگا هدی آن عبریر ایدنسیو سنت کی لب کن لبی لباتن هولها ترانسپورت مانگا وها وها بغل کی باشن سنت کی لب کن صد حیا لباتن گرهان بیه وجودم بیه وها وها بغل کی لباتن سنت کن لب کن آفریا لباتن نه وها آن گرسینه نه ایلا یه بغل کی با آفرتن آنکه اکور جوین این آن گرنو اسکوتلیتر بغل کی با کتن آه وها آن پرتیگه دنی عصب ای که نه یان فرصت عمل وایدلین تنو هران یادا وای که هول گلایان انشنیر رو فرسما یقانین یا هول ودن کلابا یا که ادوار مهمه که عیاره یا سوق جناسیگی دنیا. قدومی هم مامور کمرسونی که گوبه که عجن عشورات که مدن آبر که عمر حدی آمراسی بد عصی قطبت که آخری. ایا وحو کور رمی دلده هر آمر انت دکده دلکه ای هرمود و کیهای مدحونه جمهوریت. Cette capacité additionnelle en manutention va nous permettre d'augmenter le volume du conteneur, du terminal à conteneurs à 2 millions, plus de 2 millions de conteneurs par an. Awood da marinta portigeden, waayno asmahayan, in ankor uqadno, dina adjinta conteneur, o sannadki adjinno, in kabadan laban malyoon o conteneur, tani yahiligi ay hawlgalan portigeden iqusub, waayn ganney, kor uqa' muqda, dina adjinta conteneur da. یک آله قاب کی وجودم بیه فرسامد عصرگا قیمتی اسمیه بنگیگ دنیدو سنت که لب کل لبی لباتن وها انکارین تکوبات کساقل نی واحد مرسوین کردن عترمینال کانتینر دا ادالک کاسیه سهرها کالین تلبات نه قارض آوردن و قبض کاسی مقدا و عوکوهر جلای هرمارین تکابیاشینه دقله یه پرتیگدن یه فرسامی یقانین خبرد له
oo aan leenahay waa xusid mudan in wax walba ay aan formatiisay yihiin oo la socdo dhaqdhaqaaqooga waana hawl si habboon waqti haadirkan u socota wasiirka kaabayaasha iyo qalabaynta mudan ee xasan xumad ibraahim oo munaasabadaasi qudbad ka akhriyay sidoo kale waxa uu hoos ka xariiqay in dawladda jabuuti ay ka go'an tahay dardargelinta adeegyada marsada dalka iyada oo laga faa'iideysanayo goobta istaraatiijiyadeed ee dalkeenu uu ku yaal Ces nouvelles installations acquises sur fonds propres de la société de gestion du terminal d'Oraliport témoignent de notre engagement envers le développement économique et la facilitation du commerce international. Les portiques de grande capacité amélioreront l'efficacité des opérations de chargement et de déchargement, tandis que l'extension du port de du parc oo lagu soo biiriyay dekedda Doorale ee HTTD taasi oo arinkan uu yahay mid ka turjumaya dardargelinta adeegyada marsadaasi iyada oo dekeddaasi ay soo dhaweyn maraakiibka adduunka ugu weyn iyo sidoo kale fudaydinta ganacsiga adduunka dekeddan ayaa waxay tahay mid suura gelinaysa in ay soo dhaweyso maraakiibta xamuulka sida iyo kuwa kale badeecadaha iyadoo ka jawaabaysa xoojinta hawlaha shaqo ee adeeg bixinta marsada Doorale ee SJTD. Dekedda Doorale ee SJTD ayaa waxay tahay mid lagu soo biiriyay 4 mashiin oo cusub oo iyagu ah kuwii ugu dambeeyay ee casriga. Taasi oo marsadani ay tahay mid la jaanqaadaysa dekedaha ku yaala caalamka. Waxaan halkan aan ka xaqiijin ayuu yiri in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku taalo goob istaraatiijiyadeed oo muhiim ah ee isgoyska marinka Baabulmandab. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay door weyn ay ka ciyaartaa dhinaca waxyaha logistiga 4 mashiin ee cusub ee lagu soo biiriyay dekedda Doorale ee SJTD ayaa waxay yihiin kuwa door weyn ka qaadanaya horumarka dhaqaalaha dalka iyada oo dekeddan lagu qalabeeyay aaladihii ugu dambeeyay casriga mashaariicdan ayaa waxay yihiin kuwa ay ka dhalanayaan fursadaha shaqo abuurka taasi oo marsadan ay ka jawaabayso baahiyaha kala duwan ee marsooyinka Jabuuti waxana ay si dhow ay u soo dhaweeyneysa maraakiibta waaweyn ee soo gaara Jamhuuriyadda Jabuuti Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax u hambalyo u soo jeediyay dhammaan mas'uuliyiinta marsada SJTD waxana uu boogaadiyay dadaalada ay ku bixiyeen horumarinta deegaankaasi waxa aan jeclahay inaan ka faa'iideysto waxaan halkan u joogno waxa la naga filayo dadka halka toban iyo inta aan noo muuqan imika ee maamulka meeshan aan joogno habeen iyo maalin ka shaqaynaya ayaan jeclahay inaan laba kelmadood idhaahdo aan hambalyeeyo awalan aan u baariko laba aan u duceeyana saddex أول وحى أن دمع سنة هي إن أنا راهضو همبليو هول دير أو تسوغشين أو دسماء أو مالجلين أو دادال يدغال اسكوجرا إن أن ودن كينا ماشي أولي هي الله دغاي ماشي وإنو علميا يو فن أهان iyo ekibama aan iyo qalabayn intaba inuu soo gaaro meesha aan maanta u fadhin hambalyadaas waxaa leh maamulka iyo leh waxaa leh dadka halka iyo intii u fikirtay intii u ducaysay intii ka qayb gashay dhismihiisa ama ha ahaadaan dadkeenna ama ha ahaadaan dad shisheeye ah oo sadiiq nala ah oo walaal nala ah oo nala shaqeeya annaga oo maanta madaxa taageen oo leh cid aan u baahannahay ma jiroonan ilaahay ahayn waxay nagaga gudboonaadaa adduunkana meesheenna inaan qabsanno aan joogno aan ka ficiltanno aan u malayno dadka inay nala fahmaan inaan annagu meeshani waxay waajib naga saaran adduunka inaan qabanayno annaguna dhan u jeesan waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo
مركله ما ملكه دذلك هو قالي وحو هلك ما أنت عنك هذا إنه أضيع ظهره وحي أورنجين بردب دافع عن كارد جاي كل كي أورنجين يعني دباتك استي أو كده مرتا أما كود هذا كي كعي أيان كارد جنبي الله بري جوجو هنجر وتاريخ أهان عرور كينو يبور كينو واسكحني واسكحني يهين كل كأن لنا هاي وسيدا الله وترجع ليه حسوس وحاء دسمه بور كيو غوري جبوت كون سجل بغني لحي على باتن معك وحيدا ودباتوي المشاي ميدي لحي كونتون ولا بنديبا كانال دسويس دقال وين بعد حي دبات دي انا غنا وين نسوغد لبا تضبي لحدنكي دقال كلا يا دعو كانال كي هدنا خيري دبتي سينا وين نسوغد وانا ككان تضدي تضباتنكي دقال لا كدعي دولك ايغو نمدين انا غو وحبابا هيسن هدنا نيت سمي يو غوبنيم جعيل يو ددال ان اوغنتني ان ان بوركي ناجبوتي كدغنو بور شقيه هره عمره مالجلين هلا ديباتوين كستيبا او سهر تاغي كرا ددكي سيباجيري دولتي سينا وي كو تاغيرتي ددويني هيلا مانتا وها ان نو موقداي وها او يحي قول يا نو موقت وان كفرنا الهينا وان شكرنا وح الهينا لا اوغي هي ما هنا وح كلنا انغ انا سمينا مجعلي هو نلا دونيه وناغنا ولال بان لنهي هو دونيه دبتيدنا وان كورتينا نوع دونها هادو مشو دونها كيمد وح ان مرصد حد ان جعله هنا همبليهو مامولكا يا ددك لا شقينيا دمانتو ودنكين نحن نولادو هرهة وسعدو أقوليستو والسلام عليكم ورحمة الله فرنتاكا مشينة عصب مرصدة EJTD دور علي ايا واحي كتر جميسا طلاوكلا او مهم او كتمد لذلك دلكين كسعدة اي هرموت كوكيه هاي مدحوناها جمهوريادة سيلو قلبيو دمان اديقيدا مرسوينكا اونا الحوجيو حولها دكدا ee dalkeena ee wadeegaysa gobolka iyo caalamka ba daraja qurxooniyo jidadkii ma soo ika soo jiita ganacsiga aba hajabuto adawana gacelo soo jeeda samahe jidka guusha abiga haye nojo Orosu hajesene no jog Getiga hajojine no jog Jerona sage Haku joga gare ino no jog No jog Apagele no jog